waxa soo gabagabowey banaanta wajigii koowaad ee jidka isku xira magaalooyinka Laascanood wuriyey buu hoodle waana wadadan ay hadda gaadhay deegaanka Tuulo Samakaab ee gobolka Sool oo ah barta jidka laamiga uu maro munaasabad loo qabtay dhameystirka wajiga koowaad ayaa waxa ka soo qayb galay wax garad uqaal culimo haween kuwaas oo dhamaantood soo dhaweeyay qaabka jidku u socdo oo geesta kalena baaq u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka gobolada SSC hay'adaha maamulada iyo cid kasta oo ka soo qayb qaadan karta sidii jidkan oo wajigiisa labaad jay ama jid cadde looga dhigi lahaa ay ugu baaqeen inay ka soo qayb qaataan Tuulo Samakaab waxaa halkan maanta gabagabowey wadadii ka soo bilaabantay magaalada leedahay Goonle oo qadkeedu ka soo bilaabmay 20kii bishii 9aad 2020 waxay soo gabagabowday maanta oo ay taariikhdu tahay 7-20kii bishii 20aad 2020 waxaanu ka warbixinaynaa wadada iyo qaabkay u soo bilaabantay iyo distankeeda iyo balaceed iyo inta deegaan ay soo martay magaalada waxay wadadu waxay ka soo bilaabantay magaalada meesha leedahay Goonle waxay soo martay Banyaal Dhalaamo Cune Wurwud Balleharac meesha leedahay Dhabansaar iyo Tuulo Samakaab oo ay maanta gabagabadeed tagtay oodqaadkeedii intaas oo magaalo ayay soo martay wadada dhererkeedu waa 28 kilometer balleceeduna laba haad weeyaan waxaa wadada oodqaadkeeda iyo hawsheeda bilaabay oo dhammaystiray dad shacaba oo dadka deegaankan u dhashay ka mid ah ayaa bilaabay waxa weeyaan hay'ad iyo dowlad iyo maamul iyo cid kale oo gacan ka geystay ma jirto waa isku tashi bulsho deegaanka oo dadka u dhashay oo isku tashaday ayaa hawsha qabtay waxay ilaahay mahadii maanta joogtaa meeshii loogu talagalay ee laamiga ahayd oo Tuulo Samakaab fayska horaa dhammaaday waxaa loo gudbi doonaa ay wadadu u gudbi doontaa haddii Alla idmo fayskii labaad ee ahaa jayga aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa cid kasta oo qayb ka soo qaadatay oo muruq iyo maal iyo maskaxba kaga qayb qaadatay haddana waxaan leenahay fayskii labaad bay u gudbisaa ee jayga ahaa cid kasta oo wax ka qabanaysa oo wax ku darsanaysa muruq iyo maal iyo maskax waa ku soo dhaweynaynaa way u daahfuran tahay cidna lagama laha wadadaas waa wado muslim waa wado Soomaaliyeed waa wado ay isticmaalayaan inta ugu badan dadka deegaamada u dhashay yaanu halka kan fayskeedii koobaad ee oodqaadka ahaaba halkan galabta lagu soo gabagabeeyey halka aanu taagannahayna waa Tuulo Samakaab weeye waxay ka soo bilaabatay Goonle Axmedaar 82 kilometer baa la soo dhameeyey wada fiican oo bannaan oo laba haad ah oo balaceedu 10 mitir yahay dhererkeeduna uu 82 kilometer yahay baa halka aynu ugu soo gabagabowday fayskeedii koobaad waxaanu halkan uga mahadcelinaynaa dhammaan bulshada intaa deggan laga soo bilaabo Goonle Banyaal Dhalaamo Cune Wurwud Balleharac Dhabansaar iyo Tuulo Samakaab bulshada intaa deggan oo u huray kalsooni iyo bannayn ay jidka bannaynayaan guryahoodii ay furayeen boosaskoodii ay maraysay ay banneeyeen dhammaantood waa u mahadcelinaynaa bulshada intaa la-eg wadadaas waxaan u sheegaynaa dadka samafalayaasha adduunka islaamka iyo kayru islaamba wixii wax kula baxaya inay tahay wadada khayriga ee furan dadka bulshada dhulka ku nool ay isticmaalayso iyo wixii kale ilaahay u qadaro ciddii wax kula baxday waxaanu leenahay waxqabadkii aad la soo baxdeen waad aragtaan ilaahay ajar iyo xasanaad haydi ka siiyo wixii dambena waxaynu bilaabaynaa fayskii labaad carada aynu dhigaynay iyo maaragtay jay garayntii waynu wadaynaa haddii ilaahay idmo u soo dadaala dadka deegaamada ku nool la dhammaantood waa u mahadcelinaynaa rag iyo dumar gaar ahaan waxaanu 100% mahadcelinaynaa dadka Tuulo Samakaab oo maanta soo camiray xafladda tan iyo ka qayb qaadashada bulshada dhulka ku nool gobollada SSC ku noolna dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa inay iska kaashadaan horumarka siday ugu soo jeesteen iyo wadooyinka iyo waxbarashada iyo nabadgelyada waxaanu kale oo halkan baaq uga diraynaa ballaaran cid kasta oo hadday hay'ad tahay iyo hadday maamul tahay cid kasta oo islaam ah iyo ciddii kale cid wax taakulaysaba dhammaantood inay dhibaatada wadooyinka ka haysata iyo horumar la'aanta bulshada deegaamada ka haysata
inay kala qayb qaataan maandaaba ay u soo jeesteen inay horumarkooda ka shaqeeyaan allihii inoo suurto galiyay xafladan aynu joogno maanta ee isugu keenay arintan khayriga ah ee wadada dheer ee odayaashu sheegeen ee 82 kilometir ah laga soo bilaabo goonle axmed aar iyo ila ay tola samakaab oo ay laamigi saarantahay haddii aanu taaganahay laamigi cagaha ku hayno ilaaha san u mahadnaqnaa subhana wa taala marka xigta waxaan u mahadnaqnaa dadkii ka shaqeeyay arinta intaa leeg ee muruq iyo maal iyo maskaxba galiyay iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqnaa dadkii qurbo joogta ahaa ee qaybta weyn ka qaatay arintan inay suurtagal gasho iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa wadadaasi oodqaadka ahaa ee sarfaygii banaynta ahayd way dhammaatay cid kastoo maskax gelisay iyo cid kastoo maal gelisay waan u mahadnaqnaa mahadnaq markaan ka gudbo cid kastoo ay qusayso dadkan gobolladan ku noola ciddii wax horay u gashateena wixii aad gashateen aad la soo baxdeen waad aragtaan waa la soo saaray laamigii waddadii intii badnaydna way hadhay waana laydin sugayaa waddadii idinka idin sugaysaa cid kastoo gobolladan u dhashay ama qurbo joog ha ahaato ama dadka waddanka jooga ha ahaato waxaanu ugu baaqannaa inay isku tashadaan oo ay wax alla wixii ay gelin karayaan ay soo geliyaan waxaan kaloo aan baaq u jeedinaynaa jamhuuriyadda Soomaaliland waddanka Soomaaliland waxaa laga dhisaa laamiyo fara badan waxqabad badan baa laga qabtay dowladdu wax badan bay gelisaa laakiin gobolkan Sool way ku yar tahay kamay dhicin arintaas magaalo walba laamiyada laga duway marka hore waan ku ammaanayaa jamhuuriyadda Soomaaliland waxqabadka ay ka qabanayso waddanka marka xigta Sool laamiga ka dega waqdiri ee Kalabayd waan ka warhaynaa waxoogaa bay gelisay waa kow waddadani waa waddo ka muhiimsan waxay isku xigtaa laamiga aynu taagannahay iyo gobolka Buuhoodle jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ugu baaqanaa sanadkii waa dhammaad in ay budgetka u geliso oo ugu tala gasho wixii dadkaasi wixii ay qabsadeen iyagaa qabsaday oo jeebadooda ka soo ururiyey haddeer diyaar waxay u yihiin inay ilaa iyo xilligay la gaadho ay qabsadaan jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi madaxweyne wuu ku sugaysaa waddadii Tuulo Samakaab iyo Goonle waa 82 kilomitir waa la garanayaa tamartoodu dadkan inta ay la'eg tahay dad shacab ah intaa kuma fila iyagana waxaan leenahay wixii ku soo darsada madaxweyne waa inaad budgetka ugu dartaa haddii lahayd ma sanadkii ugu dhammaanaya hameynaa inaga xiga waxaan kale oo aan baaq u jeedinaa wasiirka wadooyinka wasiir dadkani iyagoo aan waxba ku soo weydiin oo kula socodsiin bay isku tashadeen waxaana keentay inay isku tashadeen baahida ka jirta deegaankan iyo waddadan 82 kilomitir ayaa laga soo qaaday halkaa waxaa ka sii shisheeya ilaa iyo 50 kilomitir oo kale baahidaasaa keentay waa laydinka sugayaa idinkana qaybtiinnii waxaanu joognaa magaalada Tuulo Samakaab maxafalkan iyo xafladan aanu qabanaynana waxaa loo qabanayaa waddada weyn ee halbowlaha ah ee isku xidha gobolka Sool iyo Buuhoodle waddada oo waxa weeye geed qaadkeedii la bixiyey 82 kilomitir una noo harsan yahay in yar oo dhowr 10 kilomitir oo gobolka Buuhoodle ah intaan insha Allah hadii lahayd ma aanu gaarsiin doono isbuucan soo socda hadii Allah idmo waxaan leenahay awalan u mahadcelinaynaa deegaanka Tuulo Samakaab oo si mug iyo miisaan leh u soo dhaweeyay waddada waxaan kale oo u mahadcelinaynaa dadkii ka qayb qaatay ee ku bixiyay dhaqaalaha iyo dadkii u dadaalayayba Alle subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idin saaro waxaan baaq u diraynaa cid kasta oo muxsiniin ah hadday tahay maamulada iyo hadday tahay hay'adaha
iyo haday tahay qurba joogta iyo cid kasta iyo haday tahay ganacsatada cid kasta oo khayrka jecel inay ka qayb qaataan wadadaas isku xiraysa labada gobol waa wado aad iyo aad runtii waxa weeye muhiim u ah oo marta deegaano dhowr iyo waxa weeye 10 waxa weeye magaalo marta waxaanu u sheegaynaa maamulka Soomaaliland ee deegaamadan xukuma wadadaas labada gobol ah ee boqolka iyo dhowrka kilometir ay aad aragtaan waxa isu xilqaamay dadkii deegaamada deganaa ee shacabka ahaa runtii feyskii hore bay dhameeyeen oo ah oodqaadkii ayay dhameeyeen iyo cabirkii wadadii toosan waxa ku xiga jaygii iyo laamigii waxaanu sugeynaa oo aanu dareebeynaa ama naga maqan doorkii aad ku lahaydeen maamulka waxaan leenahay wadadaas doorkiiniba haray waxaanu ku codsanaynaa inaad ka soo qayb qaadataan wadada wasiirka wadooyinka iyo madaxweynaha iyo dhammaan waxa weeye cid kasta oo u shaqeysa maamulkaba wadada doorkiiniba maqan shacabkana waxay go'aan ku qaateen oo guddiga dhismaha ka dhigeen inay wadada waxa weeye ay la baxaan halkaana way marinayaan u mahadnaqaya dadweynaha sida sharafta leh halkan isugu yimi ilaa maanta u taagnaa hawshan maxaan lahayn aadka u ballaaran halkaasoo aanu ku soo dhaweynaynay dhalinyaradii waxgaradkii maxaan lahaadayay jidka kan hawsheeda waday soona waday muddo dheer soo waday muddo haddeer ayay soo waday hawsheeda maxaan lahaadayay dhowr ilaa 3 bilood ah waxayna ka soo qaadeen Goonle ilaa 82 kilometir ayay soo wadeen hawshii way ku geeroysteen feyskii hore anaguna waa soo dhaweynaynaa haddaanu nahay reer Tuula Samakaab waxaad ka dareemaysaa sida aan u soo dhaweynay muuqaalka halka ka muuqanaya waxaan kale oo aan soo idin xusuusinayaa waxaan kale u mahadnaqayaa dadka hawshan sida wanaagsan hawshatan u soo abaabulay intaa wadada qarashkooda iyo xooggooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda ku bixiyay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waana u mahadcelinaynaa aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa una heelan inay dhammaystiraan haddii Ilaahay ka dhigo hawsha iyada ah waxaan kaloo aan u mahadcelinayaa dadka goobta tan sida sharafta leh noogala soo qayb galay hawshan iyagu dhinacyada hayay waxaan leeyahay marka oo xusuusinayaa dadweynaha deegaanka kan ilaa buuhoodle ilaa laascaanood inay si fiican uga soo qayb galaan sida maxaan idhaahday anigoo ah gudoomiyaha Samakaab Cumar Maxamuud Siciid iyo ilaa madaxweynaha Muuse Bixi inta u dhaxaysa dhammaantood waxaan doonaynaa inay hawshan si degdeg ah uga soo qayb galaan waxaana ay ka qabtaan hawshatan feyskeedii hore la dhameeyay lana bilaabayo feyskeedii labaad waxa aan leeyahay dhammaan gudoomiyeyaal maxaan idhaahay nin garbood waxgarad odayaal xuqaal hablo dhammaantood maxaan garaado madaxweyne dhammaantood inay ka soo qayb galaan hawshatan oo ay dhinacooda qabsadaan raxiin allahumma salli calaa maxamed marka hore waxaan ka hadlayaa hawsha muslimka iyo hawsha dhuunta magaalada ay maaragtaa dadku ka indhalaa maantana ilaahay raggii u soo jeediyay rag iyo dumarba inay nala qabataan dabadiya dalka dowladda soomaaliya iyo dowladda somaliland iyo kuwa dabada jira ee qurbaha iyo kuwa walba shici baa hawsha galay in meel walba nala ka caawiyo oo loo gidadaalo qof waliba halkiisa ka xusliyo oo dhuunta la sameeyo dhuun lagu cadilaa weeye dhuun loo baahnaa weeye dhuun maanta la ogaaday weeye dhul wadna gariira weeye oo gawaarida iyo dadkuba ku haligna waxaanu rabnaa in loo dadaalo qurbuhu u dadaalo oo dadka dowladda ah ee Soomaaliland u dadaalo oo dadka dowladda weyn u dadaasho oo ninba meesha jooga xilka iska saaro oo aakhiri aduunkaba loo shaqeysto waan rabaan baanu rabnaa oo u taaganahay marka aan wax yar ka sii gudbo waxa weeye marka qabyaalada loo kaco dhulbahanta weliga waa hurdada inuu kaco oo salelo oo dhulkiisa ka shaqeeyo dadka kale dhulka waa ka shaqeystay muslimka kale ee Soomaaliya dalkiisa waa ka shaqeystay isagu waa hurdo waa qaybsanaa inuu kaco oo indhaha kor u qaado baan rabaa jidkan ayaa waxaa lagu bilaabay qorshayska wuxuu qabsaa waxaana bilaabay dadka deegaanka oo kaashanaya jeebkooda waxaana ay dadka deegaanku ay codsadeen in jidkan aysan awood u lahayn
إن يجو مركز شيء عد أما شد عداء يكذبان يجو نوجو باقي حد كستو كسو قيب قادن كرتا إن يكسو قيب قاتان لما يسترك وضدني زكريا محمد عيسى ودني وراركة تلفزيون كسب نيوز وود